بنعدي ليك في تشالنج يسمعي إنه جد ذيك اللي هيت يو قاب كل قيمة لو بدأ علينا عشان يقام باهنا هاي ماركا بنعدي ليك في جد ذي لقى لها إنه سمي يو تشالنج جالس وح كلام معهن بنعدي ليه روستر وح وش قيس يدو مخاحيها استعمال كوفيجا ماركا حد نص أي مخاحيها كوفيجا استعماله أي معاميشو ده دم بقى استعماله سو كوفيجا سورة لجلسه وحد عكرا سمتمس دروفين دعم قفكاس وإيمان كروايو مخاحدي si uu ma taqaanay u helo kafeegii uu cabi lahaa ama ku qabuha hada ama ku kululaha ahaada mara brandiri sababta challenge-gan u sameynaysa waxay ahayd in ay u sheegto macaamiisha ugu dambeysa isticmaasha kafeega ama ha qabowadan ha kululaado in si fudud oo loo samayn karo ay jirto marka challenge-ga sababta u sameysay ugu weyn saas ahayd macaamiisha iyadoo ku barayso in ay iyagoo haddii gurigooda joogaan si simbala ay u samaysan karaan kafeegaas kan qabow iyo kan kululba markaana soo socdaan challenge-yi kale oo badan oo lagu barayo macaamiisha si u samaysan lahayn iyo kafeegooda ujeedada labaad tartanka waxaan u gelinay si xamaasad iyo xiiso u yeesho oo dad badan oo uga qayb galaan dhalinyaro Soomaaliyeed marka tartankaasna hindisihiisana waxaa lahayd marka hore farshaxan media oo banaadiriyaheeda u shaqeyso kala shaqeysa arrimaha marketingka team dhalinyaroho u jooga farshaxan media hindisaha fikradda iyagaa marka hore keenay marka dambena iyagaa qiimeeyo qiimeynta sameeyey qiimeynta markay sameynayeen marka ayaga wax kale uma eegayn waxay u eegayaan mashruucaha u dhigan qofka buuxiya ee ka soo baxay shuruudahaas waxaa ka mid ahaa qofka labada platform inta comments uu ka keenay inta share uu ka keenay inta likes uu ka keenay in la iskugu daro marka waxa ku guuleystay sida la sheegay ba ama la shaaciyay Nabiil Ibrahim waa anigana waa mataqaanay oo hambalyeynaya hambalyadaas kadib Nabiil wuxuu keenay 1720 isku jira likes comments iyo share halka qofkii ku xigay uu ka keenay 474 marka go'aan gaarida iyo panelka iyo cidda mataqaanay soo saaraysay waxay ahayd farshaxan media cidda qofka guuleystaa sheegis farshaxan media fikradda markii hore farshaxan media keentay banaadiriyada iyaduna waxay ay ballan qaado inay abaal marin doonto qofkii ku guuleysta tartankaas dhexmara dhalinyarada waxaa ka qayb galay 6 dhalinyaro ah waxaan rajaynaynaa inta ay in ka badan inay ka qayb galaan mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad challenge-kaas soo celin doonaa waad mahadsantihiin.